بسم الله الرحمن الرحيم كلنا تكون أكسن ضوض يلو ويان لقيد يفرح ودين لسعد سينا يورركي ودن بي ريمها الصومالية يعالمك فضبطا أدودن كتيفي كودا ودن تان وحا وقودو رون كينيا أو مشروع بلارن أو أي كوبا حيسا صدح دبيع لح بليان أو دولار كمرايكان كأه وقول ويلسن عبسيكا حيسا تدنك الصومالية أرين تضيو رد مصر أي وزيكو شاقي وحا كجرا لبقى لدو واوين وسارد قاشان لقى التركي أو كشيفتي دل أي إسلات وبران عيدن ككمان دوسك الصومالية حق آدن أوغين أو كسو بحيسا حل لبانكي لغو فيري أقل كوكيلة دا الصومالي لن نين صومالي آه أو ددوية تمنسنة كدب لغدين يبكوان تنام بي مجيعي سي صور كيشا موجدة علوسو سونامي آه أو كسو وجاهان دلال كجباني مرايكنكا إيا نينكي لوغلي ونها الدوفار كا أو لغو دقين يهي قد بدا سي قد بكلا إياد ودن كتيفي كدا ودن تان تاريخ دن وحا أي كوبيغان تاهاي لحية طبانك جنوري سند لبدا كوني اللبيلة تنمي كان أوديار جروبا يغا أوفتسان aynu ku bilaawna marka hore Kenya ayaa doonaysa inay 3.6 bilyan oo dollar ay ku qasirto qorshe ballaaran oo ay ku caaminayso dekedaha harooyinka iyo terminalada qalalan ee dalkaasi 30 sanadood ee shuuadan dekedaha casriga ah ee waafaqsan heerka caalamiga ah ee ururka badaha adduunka waxa ay aalaaba soo suuqa shixnadaha iyo waliba maraakiibta taasoo balaayin laga helo balse Kenya ayaa cabsi ka qabta dalalka gobolka sida in dib uga yimaada Soomaaliya sida uu qorayo Premium Times wakaaladda dekedaha dalkaasi ee Kenya Ports oo haatan wada mashruuca dekedaha Lamu Port oo ay bilowga ku baxayso 2.5 bilyan oo dollar ayaa qayb ka ah todoba mashruuc oo ballaaran oo la isku yiraahdo Lamu Port South Sudan Ethiopia waxa uu qayb ka yahay barnaamij la yiraahdo aragtida Kenya ee 2030 taas oo dalkani ku doonayo inu ku noqdo mid daqliga dadkiisa uu yahay dabaqa dhexe ee dekedda Lamu Port ay doonayaan in ay ka dhigan meel shixnadaha lagu kala rogo taasoo ka dhigan meel ay maraakiibtu badeecadaha ku rogaan kuwa kalena ay ka siiraraan sida dekedda Jabuuti iyo Imaaraadka hayeeshe Lamu ayaa qarka ku haysa xadka Soomaaliya halkaas oo ay weerar ka soo qaadaan kooxda argagixisada waxaana halista ay dadka deegaanka iyo dawladdu ka qabaan markii ay weerareen saliga ciidamada badda ee Manda Bay oo ku yaalla Lamu bishii January 2020 iyagoo halkaasii ku dilay saddex Mareykan ah isla markaana burburiyay dayuurad iyo gaadiid kale oo ay Mareykanku lahaayeen waa tahay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirsaaq Maxamed ayaa sheegay in Soomaaliya ay diiday deeq dawo ahayd oo uga imaan lahayd dalka Masar si aanay uga caraysin ee dalka Itoobiya waa sida uu hadalka u dhigay wasiirkii hore ayaa wareysiisay warbaahinta waxa uuna sheegay in fila Soomaaliya ay xitaa dalka Masar ka cusatay in aanay soo dirin ee diyaarad ciidan oo ah nooca Hercules C-130 oo deeq caafimaad oo ay jaamacadda Carabtu bixisay u soo qaadi lahayd Soomaaliya. Maxamed Cabdirsaaq Maxamuud ayaa intaasi raaciyay in Soomaaliya iyada oo ilaalinaysa xiriirka Itoobiya in xitaa diiday in ciidamada Soomaaliya lagu tababaro dalka Masar. Waxaa sidoo kale Qaahira loo diiday dhul ay safaarad ka dhisato oo ay Muqdisho ka doonaysay si loo qanciyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Haddaba arintan ayaa haddii ay u dhacday sida uu wasiirku u sheegay waxaa ku jira laba qalad oo waaweyn. Madaxweyne Farmaajo waa qofka ugu sarreeya dalka ee ay saaran tahay mas-uuliyadda ku saabsan ilaalinta danaha qoomiga ah ee Soomaaliya. Tan kale xiriirka caalamiga ah kuma shaqeeyo mana aha in lagu xiro dana shakhsi ah sidoo kalena xiriirka aad dal la leedahay ma aha inuu keeno inuu xumeeyo dal kale waayo taasi waxa ay ka hor imaaneysaa madaxbannaanida gayi ee Soomaaliya iyo xitaa xaq ay u leedahay in ay doorato wixii iyada dan u ah waxaa dheer in Masar ay ka mid tahay dalalka xiriir ahaan ugu dhow walow ay wax badani ay joosteen iyo dib u sii xid u baahan yihiin sida in ay Masar lafteedu fahamto in aysan noo adeegsan karin aan talaal ay u taagtay Itoobiya iyo wixii la mid ah. Soomaaliya haatan way jirtaa da iyo waaye aragnimo ay ku garato sida ay u shaqeeyo xiriirka caalamiga ah weyna taqaanaa. Ma aha mid ku dhisan sida uu madaxweynaha ama ra'iisul wasaaruhu doonayo balse waxa ay dani ugu jirta Soomaaliya waa ay sameynaysaa. Dhanka kale wasiirka marka ay timaado inta badani madaxda Soomaalidu marka ay xilka hayaan way aamusan yihiin balse marka ay meesha ka tagaan ayay afka furtaan dhaqankaasi oo ay ka muuqato danaysi iyo daacadari haddii arintani uu arkay ay runtahay waxay ahayd in markiiba uu dood ka keeno haddii loo baahdana uu iscajilo balse taasi ma dhicin sida muuqatana isagoo tiisa eegaya ayuu u giigsaday qaladka isagoo weliba ah diblomaasiga ugu sarreeya dalka marka isna qalad ayuu dalka ka galay oo uu weliba isku qirayo waa tahay
wasaaradda difaaca ee Turkiga ayaa soo bandhigtay xog aan caadi ahayn oo aan hore loo haynin oo ay soo dhigtay Twitter-ka waxaana ka muuqda sawirada saraakiil qadari ah oo ciidanka Soomaaliya ku tababaraya Turkiga. Wasaaraddu sama bandhigin sababta keentay in Turkiga tababaro lagu siiyo ciidan ay Soomaaliya leedahay oo tababarka siinayaan dad u dhashay dalka Qatar. Waxa ayse wasaaraddu sheegtay in 350 askari oo ka tirsan ciidamada kumaandooska Soomaaliya ay tababar ku qaateen xarunta tababarka iyo la dagaalanka argagixisada ee galbeedka magaalada Isparta. Turkiga iyo Qatar ayaa Soomaaliya ku sameeyay maalgashi la taaban karo waxaana labadani dal ee isbahaysiga ah ay si wada jir ah uga howlgaleen dhinaca militariga iyo siyaasadda dalka. Turkiga ayaa Soomaaliya ka taageera dhanka saanadda iyo tababarka militariga iyo ciidamada kale halka Qatar ay maalgeliso cutubyada sirdoonka ah iyo mashaariic kale. Bishii Maajo ee sanadkii la soo dhaafay mucaaradka Soomaaliya ayaa ku dooday in askarta oo tababaray iyo kuwa ku sugan Turkiga iyaga loo adeegsaday iyagoo marar badan codsaday in ciidanka aan la gelin arrimaha siyaasadda si loo dhowro dhexdhexaadnimada. Waa hagaag xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo caan ku ah magaca xildhibaan Ooyaye ayaa ka mid ah laba xildhibaan oo gacan ka hadal ku dhex maray baarlamaanka Soomaaliland gaar ahaana aqalka wakiilada waxaana gacan qaadka lagu bilaabay Abiib oo markiiba isaga la qabtay. Muxuu u dooday Abiib? Ninkan dhalinyarada ah waa ninka keliya ee in yar oo faham ah ka haysta shaqada xildhibaanka ama wakiilka guud ahaan gayiga Soomaalida. Tusaale ahaan, waxa ay guurtada wakiilada Soomaaliland ka sheegay in ay geef tahay in miisaaniyadda duub lagu ansixiyo iyadoo aan la isweydiinin waxtarmaadka sida miisaaniyadda loo qoondeeyey. Waxa uu tusaale u soo qaatay gaadiidka dawladda Soomaaliland ee aan diiwaan gashanayn in la diiwaan geliyo si loogu jaangooyo qoondada miisaaniyadda dalka. Waxa uu sidoo kale u dooday in si loo ogaado shaqada gaadiidka qabto iyo shidaalka faraha badan ee lagu isticmaalo kaasoo dhiigbax ku ah dhaqaalaha maamulkaasi. Laakiin nasiib darro, sidii caadada ka ahayd Soomaalida looma joojin, weliba feer iyo laad baa lala dhacay. In muddo ah ayaana si gaar ah ugu fiirsanayay doodaha Masar Abiib iyo weliba ducaha oo wax ka eegayo waa nin waaqici ah ogna halka ay wax ka qaldan yihiin. Waa tahay dowladda Mareykanka ayaa ugu dambeyn ogolaatay in xabsiga Guantanamo Bay ee ku yaalla ee jasiiradda Kuuba laga sii daayo maxbuus Soomaali ah oo halkaasi ku xirnaa in ka badan 17 sannadood. Guuleed Xasan Duran oo 74 jir ah isla markaana aan marnaba maxkamad la soo taagin ayaa lagu wadaa in xabsiga laga sii daayo 20-ka bishan January kadib halgan ay muddo dheer qoyskiisu wadeen. Waxa ay sii deyntiisa calaamaynaysaa 20 guurada jiritaanka xabsiga Guantanamo Bay oo markii ugu horreysay la furay ee si loogu xiro dad badan oo Mareykanku ku tilmaamay inay argagixisan yihiin balse qaar badan la iska soo qabtay wax dambi ahna aan lagu caddaynin. Duran isaga waxaa laga qabtay dalka Djibouti sanadkii 2004 isagoo lagu eedeeyay inuu xiriir howlgal la lahaa kooxda argagixisada ee ka dagaalanta Afghanistan. Markii laga soo tagay ninkan Soomaaliga ah waxaa sidoo kale uu madaxweynaha Mareykanka ee Joe Biden la sii deynayaa oo u fasaxay 4 maxbuus oo kale ah 3 Yemeni ah iyo mid Kenyan ah. Waxay iyaguna kala siman yihiin in aan midkoodna lagu soo oogin wax dambi ah tiyo la sheegay in lagu tuhunsan yahay argagixisanimo ayna muddadaasi dheer tuhunkaas oon u xirnaayeen. Waa hagaag waxaa laga digayaa mowjada tsunami ah oo ku soo wajahan dhammaan xeebaha bari ee dalka Jabaan iyo xitaa jasiiradaha silsiladda ah ee koonfurta dhexe ee Amani iyo Takara. Tsunamigan ayaa waxa u sabab ah dhowr qarax oo foolkaano ah oo ku dhuftay jasiiradda badda degan ee ku taalla Tonga waxaana digniintan sidoo kale la gaarsiiyey dalal kale oo qaqama baddaasi sida Mareykanka. Qaraxa foolkaanahan ayaa la sheegay inuu aad u qara weyn yahay waxaana xitaa ee laga soo arkayaa hawada sare sida ay xogtu sheegayso. Dadka degan xeebaha iyo xitaa webiyada qaarkood ayaa la faray in ay u baxaan dhulalka sare ee ugu dhow saacadaha ugu horreeya ee biri oo ay bisha ku beegan tahay 17 iyadoo la filayo mowjado dheeraan ilaa iyo 3 mitir. Warbaahinta maxalliga ah qaarkeed ayaa warinaysa in mowjaduhu ay durbaba soo gaareen xeeba ay ka mid yihiin Tohoku iyo Okinawa iyadoo Jabaanku ay haatan durba ay isniin sii galayaan. Ugu dambeenna ninkii noqday qofkii ugu horreeyay adduunka ee lagu rakibo wadna doofaar ayaa la sheegay in hadda ka hor uu 7 jeer tooray geliyey nin kaasoo cuuryaan noqday. David Bennett oo 70 jir ah ayaa sanadkii 1988 lagu eedeeyey in meel lagu caweeyo ku tooreeyey
Edward Shockmer sida ay dibanaha walaashiis u sheegtay barnaamijka BBC Today. Leicester Shockmer Downey ayaa sheegtay in walaalkeed uu geeriyooday sanadkii 2007 kadib ku dhawaad 20 sano oo laga daaweynayay dhibaatooyin ka soo gaaray weerarkaasi waxa ay sheegtay in Bernard uusan u qalmin in la badbaadiyo. Weerarka ayaa dhacay bishii April 1988 markii xaaska Bernard ay ku fadhiisatay dhabta Shockmer oo 20 jir ahaa sida ay sheegtay Downey. Maseer uu arintaasi ka qaaday ayuu Bennett dhowr jeer tooray dhabarka ka geliyay Shockmer. Bennett ayaa lagu helay dembigaasi waxana lagu xukumay 10 sano xabsi ah. Downey ayaa sheegtay in cidna aysan u sheegin in Bennett loo gelinayo wadna doofaar kaliyana ay ka maqashay gabadheeda oo farin u soo dirtay. Gabadheeda ayaa ii soo dirtay farin degdeg ah oo ay tiri hooyo kan waa ninkii tooreyda geliyay abti. Kadibna waxaan akhriyay warka waana xanaaqay sababtoo ah wadna ayaaba lagu talaalay ayay tiri. Bennett ayaa haatan soo kabanaya kadib qaliinkii tijaabada ahaa oo qaatay 7 saacadood kaas oo laga sameeyay magaalada Baltimore. Tijaabadan wadnaha doofaarka loogu gelinayo ayaa ahayd rajada kama dambaysta ah ee lagu badbaadinayo nolosha Bennett. Inkastoo aysan weli caddayn inta uu sii noolaan karo, balse Downey ayaa sheegtay in aysan aaminsanayn in ninkan uu u qalmo wadnaha doofaarka. Waxa ay Bennett ku sheegayaan wararka iyagoo ka dhigaya geysi iyo qof lagu daydo, balse intaasba ma aha ayay tiri. Waxaan u malaynayaa in dhaqaatiirta sameeyay qaliinka ay mudan yihiin ammaanta dhan ee ma aha Bennett. Shockmer ayaa ku ururay gaariga dadka curyaanka ah sabab la xiriira weerarkaasi ka hor inta uusan dhiig madaxa ugu furmin sanadkii 2005. Laba sano kadibna waa u dhintay. Walaalkay waxa uu dhibanaa 19 sano sababtaasi darteed ayay qoyskayga oo dhanna u dhibtoodeen, ayay tiri Downey. Dhaqaatiirta Bennett ayaa sheegay in dembiyadii hore aysan bukaanada ka hor istaageynin in lagu sameeyo qalinada noocan oo kale ah. Waa waajibaad ka saaran isbitaal walba amaba xarun walba oo daryeel in ay daryeel nafbadbaadin ah siiyaan bukaan kasta oo albaabkooda soo gala iyagoo ku salaynaya baahidiisa caafimaad, ayay yiraahdeen dhaqaatiirta xarunta caafimaadka ee jaamacadda Maryland. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xiganaa, waxaan inkaga tegaynaa guuliyo gobonnimo.